على وراكسن دا وضيال كسر دوادا برنامج كده بكهذا القيب تم وحنكو يجي دونا هاد ذي بها وضلوا أقلاضه شركة بوصل مرهب أو بري أو كريا إن نجح كتو لغو لغونا وضع إن شاء الله طبعاً كبشن أو كف من مجالات بوصل مرهب حرمت ما ملك الجلم ذوق شركة أساسية أن أجن هاي مرة بدن أن إدين صو بندقني وح كحيرن ولا ي والول فر بدن أو كأدا شركة أساسية إنه سن كل عيدون حل يجي لغوت لجلي مرك الله قيميو سدا حالك وياي هدبا باش عالمك ايام دوينك قدام بي وحا اي ودي دادالك الدوان او اي كو دوان اسي ان شركاسي حيلي لو تلقالي او كو قبصوهما وحلا تابان كارنا او كس او كسواب بحو يادو شركي برهيقون نغيحيكتو وحا ولي سواب بحايا دادكا سياسيين تها ساملي دا سياسة داد وقام ياشا معارضك اي وليبا باش عالمك ولولك اي كاقبان شركاسي ان او مارتاي قبصوهمي وايو هدنا ولي والد يريقلنا يا او باغيك الدوان باسواب بحايا goddu waxa soo baxay ama qoraal uu ka soo baxay safaaradda Mareykanka ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya wuxuu ku saabsanaa qoraal ka soo baxay safaaradda shirkaasi iyo sidii uu ku qabsoomi lahaa iyo waliba waxyaabo kale oo faahfaahin ah oo ku xeerra qoraalka safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya jamcu soo dhawow waan ognahay shirkiga dhuso maray barriyo kale yaanay xigta 15 ee lagu wada waxaan soo kale ognahay Jubaland iyo Puntland ayaa ka qayb galay guddiga farsamo ee Muqdisho ku shirsan aan doorashooyin ka hadlay haddana beeshi caalamka gaar ahaan safaaradda Mareykanka qoraal bay hoosaartay wuxuu yahay walaaca iyo wulka laga qabo shirkaas inuu qabsan waayo bismillaahir rahmaanir rahiim in shirkan iyo horta waxa ku xeeran mugdi badan baa ku xeeran shirkan dhuso marheeb saddex inuu qabsoomayo iyo inuu qabsoomaynin in walaaca ku xeeran waxa maaragtay si weyn loogu maaratay eedaynaya in fila Soomaaliya ayaa maxaa lagu eedaynaya inayna daacad ka ahayn hor socodka siyaasada Soomaaliya oo meeshi yani hoggaamin siyaasadeed oo turxaan baxsan ay la iman lahayd fila Soomaaliya waxay la timid siyaasad uun yani ana daran ah ama aniga ima dhaafto oo wax kasta oo aniga aan dantayda ahayn ama danta dib soo noqoshada maxamed abdullahi farmaajo aanay ku jirin waxa weeyaan way ka soo istaageysa taasa marka waxay keentay in beeshi caalamka iyo saamileedii siyaasadda iyo dowlad goboleedyadii ay maxaan ku ilaahdaayto si isku mid ah ay indhaha ugu hayaan villa Soomaaliya iyo waxa ka socda villa Soomaaliya dowladda federaalka ah qaybaheeda kala duwan marka la fiiriyo qaabka ay wax u wado waa yaani qaab banaanka yaalo weeyaan oo ah waxba igama gelin hadii uusan maxaan ku dhahayta sida anaga aan rabno aysan u dhacaynin marka saamileedi siyaasadda iyo maamuladii iyo beesha caalamka iyaga oo marka ay u muuqato arintaasi waxaad moodaa iyaguna inay culays badan ay maaragtay soo kordhinayaan marba marka ka dambeysa in Jubaland iyo nimanka la yiraahdo Puntland waxay ka gaabsadeen ka qaybgalka een gudiga shirarka gudiga farsamada oo maanta uu bilowday hore uma yana shirin ba maanta iyo Muqdisho ma tagayna dhahay sababta in Muqdisho waxa yaani qaabka ay wax uga socdaan wax ma aragtay yaani suuragal ah ma wax in wax la isu sheegahay oo maxaan ku dhahay golaha wasiirada iyo baarlamaanka iyo filla Soomaaliya wixii oo dhan ba meeshan jooga moogtahay marka ma madax banaanaan karno meel aan marka anagu ku madax banaanaan karin oo 16 ka gudigu intay salmugu u fariistaan iyagu ayna maslaxada iyo danta ummada ayna kaga talin karin waxa weeyaan ma tagayna yiraahdeen halkaas saas ay kaga gaabsadeen warqadda hadda ka soo baxay safaaradda Mareykanka warqaddan hadda soo baxday ee safaaradda Mareykanku waa yaani waa darbaaxa siyaasadeed oo cusub oo filla Soomaaliya ku dhacday waana digniin halaac cad baana ku yaala warqadani hadda soo baxday warqadan waxaa lagu sheegay in dowladda Mareykanka iyo safaaradeeda magaalada Muqdisho ay walaac ka qabto maxaan ku ilaahdaayto arrimaha siyaasadeed ee murugsan ee Soomaaliya ayna doonayso siyaasad togan oo turxaan baxsan in dalka lagu hoggaamiyo waxay ku baaqday safaaraddu in shirki dhuso marheeb saddex uu waqtigiisii ku dhaco lana ballaariyo ma ahaanayo mid ku koobnaanaya maamul goboleedyada
iyo dawladda federaalka maxamed koobnaan ayaa waa in dhamaan saamilayda siyaasadeed noocay dooniba ha noqotay mid xisbi xambaarsan iyo mid keligiiaba dhammaantood waa inay kasoo qayb galaan waa in shirkaas wadar uu noqdo mid soomaali ay uga qayb galayso oo halkaas talada soomaaliyeed lagu wada gorfeeyo go-aanna ay kasoo baxaan waxaa lagu sheegay oo kale warqadda haba yaraatay ee maraykanku inuusan aqbalaynin wax la yidhaahdo extension ha ama muddo kororsi sideedaba sideeda februarina maxaan ku yahay deadline-ku u yahay inta ka horeysa waa in wax laysla ogol yahay soomaaliya loo sameeyo beesha caalamkuna ay taageerto halkaas waxaad moodaa rajadii yacni villa soomaaliya in lagu soo afjaray oo maxaan ku yidhaahdaayto la igu soo joojiyay waana ku khasban tahay villa soomaaliya taalooyinka inay ka qaadato beesha caalamka sababtoo ah taageerada ay heshaay waa beesha caalamka maanta ma dhihi karo farmaajo iyo maxaan ku yidhahdaa ayto mahdi midkoodna ma dhihi karo warkiina laguma jiro oo intaan arsaaqda haddii laga goosto isagoo cagacad buu kasoo baxay villa soomaaliya aad buu u miisan culus yahay yacni codka lagu hadlay arrimihii gudaha ee soomaaliya ka talinayaan ma soo dhoweynayno laakiin arrintan yacni maaragtay faragelintan heerkaa gaarsiisan waa mid ay kalifeen madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo iyo la taliyayaashiisu mid ay kalifeen weye beeshii caalamka fursad intay ugu tageen arrimaha naga faraha kala baxa maysa dhihin soomaali garan oo intay kolka hore la shireen oo beeshii caalamka iyo aragtidoodii intay ka wada showreen mayna dhihin arrimaha soomaaliya heerkaas waad ka hadli kartaan heerkaadna kama hadli kartaan sababtoo ah milin sacabka wax loo saarahayo waa gulna weeye waxba iskama celin karo inay marka hore afeef sii dhigtaan bay ahayd oo ninkii ay isku halaynayeen ila ilaahay ma ay aaminsana moogtahay oo kuma xidhin dadka ilaahay kuma xidhina maraykan iyo reer galbeed bay ku xidhan yihiin intay u tageen mayna dhihin arrimaha noocaas kama hadli kartaan arrimaha naga ilaa xad naga daaya faragelinta mayna dhihin shib bay ka dhaheen shib markay ka dhaheenna maalin walba wax uun iyaga wadkooda ah unbaa soo baxaya ha marka arrintani waa arrin qarannimada soomaaliya meel ka dhac ku ah in safiir shisheeye uu arrimihii soomaaliya u yidhaahdo ma aqbalayno doorashadu inay dib u dhacdo ta isagoo xasan sheekh maxamuud iyo sheekh shariif ma aha moogta kuwaasaa leh codkaas marka isagoo sidii xisbi mucaaradahoo kale inuu dalka naga dhexeysa intuu uga hadlo uu ka arribiyo wax la aqbali kara maaha runtii laakiin gunnimadaasoo dhan waxaa dadka u horseeday qoladan aan talana keenaynin cidna la tashanaynin maamuladii lama tashanayaan siyaasiyiintii lama tashanayaan ummaddii lama tashanayaan gaaladii meesha ay u joogeenna lama tashanayaan cid ay la tashanayaan ma jirto oo qolo walba way ka yar maaragtay way ka cabsanayaanoo armaan lan dhaha kursiga ka kaca uun waxaasoo dhib a iyo waxaasoo gunnimo ana waxaa soomaalida u horseedaya waa kursiga uun jamcow safaaradda maraykanka ee soomaaliya waxaan ognahay waxaa safiirka odag yaraaye Donald Yamamoto dhacdooyin fara badan oo dowladdu ay samaysay sida doorashadii koonfur galbeed tii galmudug iyo khaladaad dowladda lagu eedeeyey way ka aamuseen in badan xitaa maraykanka waxaa lagu eedeynayaa Yamamoto in uu dhanka madaxweyne farmaajo uu yahay oo rabitaanka iyo dowladda tallaabooyinka ay qaadayso ay ku taageeraan hadda qoraalkiisa safaarada kasoo baxay ma lays oran karaa khaladaad horey oo uu galay ma horeyn horta qoraallo kale laga jirayna soo baxay oo iyaga naftirkooda kaga hadlahayay waxaan ku dhahay shirkii dhuusamareeb iyo maaragtay kulamadii ugu horreeyey ee markii ay soo baxeen uu madaxweyne maxaa cabdullaahi farmaajo uu shirkii uu ku baaqay maxaan ku dhahayto maamulada uu ugu baaqay ee maamulada ay diidi jireen iyo maxaan ku dhahayta shirki ka dambeeyey ee qoorqoor iyo markii intii uu socday shirki halkaas ahaa wuu soo saaray maxaan ku dhahdaayto qoraal uu soo saaray markii la minjaxaabiyey ninkii dhihi jiray xasan cali khayrana yacni qoraal kulul buu iyadana yuu soo saaray marka waxaad moodaa waxaan horta siyaasaddu waa interest wey waa interest weliba kooban weeye saacado kooban ujeedada la leeyahay unbaa la kala fushanayaa weeye soo garan ee ma aha saaxiibtinimo iyo maxaan ku yidhahdaayto waa sidan iyo waa kan iyo wax sii jiraya maaha muddo dheer iyadoo marka sidaa tahay haddana maraykanka soomaaliya sida uu iyaguba ay ku doodayeen lacago balaayiinha waxaan ku bixinay dhaheen dhismaha dimuqraadiyadda soomaaliya anuu cidaysiyaan ma garanaye soomaali garan marka iyaga oo ay taas jirto haddana aragti ahaan waxaad moodaa in maraykanka ama dowladaha reer galbeedka ay ka go-an tahay in soomaaliya nidaamkeedu uu noqdo nidaam ku socda sidii kii hore ee qori isu dhiibka ahaa ee isbeddelka doorashada ku salaysan ku imaanayay sababtoo ah xilligan ama waqtigan xaadirka ahi
سورة قل معها سوماليا إن لا يقف الدور شقف يعوض ما قن ما هدي أنا وحلا يقف من دونه بعمر من حبس قد حي واتا يا هيلي سوماليا إن ويرك حبس قد حي والدليل ويا هاي إن دور شقف يعوض على لقى قبل كرا سوماليا والدليل ويا هاي مركا مركا إن على هذه كان يسوير تريا إلا صار يوراقها مارت عدد كقلب سنة أو كقريهين إن كسب أحد يمريك يدله رجلبيتك حد مدا إنا يهين كوا مارت موتين أي قرشها أي ماجي يهين كواحدا مارت بيش عالم كل يجاهدو يمريك إن قروذين كي هاي أي كدونا يان سومالي إنا كدا عضو دور شه شيء سلوية هاي أو وقت يدي كدا على أو محمد كل هذا سومالي أهر سد إسبدل عصب قلنا يعني. في لا سومالي فرماش هرمود كوي هنا واحد كده يعلم أيام بعثنا وهدي لي هذا دور شدة بن هلا هذا وحويان دوا نور عروت سو حيراني لما رأى مركي إن عروت الله حيراء وحارة بقى أنت كلا ده أرضه هل كاسة مركي نبكو كده يعني هو تي هذا جيدة ويري ورقدي وصوص هاري تم تيكو حكتي مركي حلي خير لأريي يعني قرقو أفولي إنو كتل ما مدحوين محمد عبد الله فرماتشو إيو قدومي مرسل قص وضيار سياسات قرقو إيو أفولي مرايكنكو ولي بقص وضيار ويبسوقاتين وإنما عامنون ها ها ده قص شخصيات كقص وضياش أوان نقال نابي إلى هذين سمعنا قرر مركا تاسو حي موچين يسا مركا جهدا أي أصعد السياسة ده مريكان كا إنا يسنه هدا ديارو أهين إن محنكو يهلايت واحد صورة قاله إن اللي جسي مويلية شعب كسوماليات يجون أي كدودا يعني العيا كجب حيان إن مركا إلى أي حد بلاد رسو دولة دولة دم بدشة أو يدو مركا سيلادرو إن كشة قيسو محنكو يهسيد دلك وقال لها دور شقق في عضة لكن شكلا ده أنت كريا معلومات كا يعني وقتها قف صلا صعدا سوق مريا هدور رياض كوره إنه حد كي شو وهاول كله ها waata shirka dhuso marayb waxa la leeyahay hadii uu qabsoomo waa shirka go'aamin doona doorashada Soomaaliya xilliga qabsoomaysa ee nooc yahay noqon lahayd shirkaas ma shirkaas anigu ma iman moodo shirkaas shirkaas aniga iman moodo shirka maanta fiiri ma qolaha Mareykanka iyagu waxay dabada ka riixayaan shirkaas inuu qabsoomo oo lagu go'aamiyo aayaha iyo mustaqbalka Soomaaliya iyo nooca doorasho ee dhacaysa xaqiiqda la hadlaa moqti لكن محاكم كل هذا تبرري ما هنبرد دمبو قبسيهم يوم أنت كهرباي تسمع يا ما تسمع هدو هدو سأقف في ذي هاي سأدو في ذي هاي نقول بكرة جيب دولة بسنة لهاي دور شقة بسنة لهاي يا ملا بمشن تذكر اسمه رفع ذي اسمه مشن هرتو لبعض معمول مكان وين هرتي مدان أول هو ركوب المغنى مركي شركة لوس مرهاب إن شركة لقبته أو شركة لوس مرهاب لوقبته وحد ظروف تكنتي وحياة هيد شو بلان يبنت لان بقى هيد هير شبالي يكونفر قلبات يقل مدينة دولة ده حبك مشي جنين مدينة دولة ده إتك مشي جنين مدينة دولة ده أن ولا هذا الله ما يصلحين كوي دولة ده وحكي شي جنين يب يدافع دوني بحنا نقطة لا بد يهضنا بنان كي تشوجان يجا كل عافمات كذا سمع أنا قرر كوي وين مكان يهين أو شركة جدية فرسما قاب كنا وحوس على ناي وإحنا لو يهين يا مرهم نادهن هذه نكوي هلو يهين هيو كوك أنا عسانه تب شوك هذا قلادي أول هرب مركه شيس كأهيد أم بعوا ولا شيء رئيسه واحد جارك هي تمانية المحيط الجبل اللي تايه قالوا يدينه يا لكن حمر قلاد كوش رئيسه وقول أول هرب شيس كأهيد نبي مدح أولين بكون فرق البعد يا هير شبالي يا يقل مدق يا فيلا سوامالي دي بمن دحول أنا واحد كاش ريان ما قرنا يهاد حمد عبد الوارد دحينها هير شبالي دحينها قل مدق قارقار وحي أذ قد ذلك أنا والله مغشاة الجوان إن جبلاني بتان هو قلع يعني شركة قصاب بيران متى جيان حمر وات صارت وسير صعد يا قلب يا قلب سو قل مدق ده مركب حياة بالإسلامي مركب حيدية في الجريدة ها وفي الجريدة دي هلونا شركة أنت كذا يبغى شهدين له عض هلا قاضو ولا يعبرن مرك إلا مريا ها هذا أنا مدي ذي كرتيد عضو حلاق على فرت اللوتة يا أما دورش اللوق على كأقول يا كأن أقولين بينا كوكان عام مرك أنت هذا اللي هو مرسان لها لحنين أو الأجيا هي ماشي كي مادين يا أفر كلا أو كأمة محمد كده هلايتم يا سديت كلا أو كأمة يا ولا جهان كلا أدو كتيمت
een maxaan ku lahayd to markii la isku geeyo afar baa soo haray 12 dhinac ay mari waaba la ogyahay markaas ay ka dhigantay moogtay markay xamar la joogo sababtu ah dadkan xamar jooga ee gudiyada ku jira lixdan la soo magacaabay ee dawladda dhexe ay soo magacowday noocyada kala duwan leh labada banaadir iyo labada maxaan ku dhaafir la Soomaaliya iyo labada xukuumada lixduba waa lix gacanta lagu hayo Soomaali waliba waxay u badan yihiin dadka jaangooya talada villa Soomaaliya Soomaaliga oo waa dadkii qorshahan maxaan ku dhahay to een isku xambaarsanay extensionka iyo doorashada qofkii codka nimanka lagu furfurilayahay ma aha farmaajo dadinka ku dhagan waa nimankii ku dhagana nimankii ku dhagana markii meesha la tago wasiirro dabada ka riixaya iyo bac lacaga oo lagu garab wado lama weynayo Soomaa garan markan nimankan maamulada way fakireen waxa ay leeyahay hadii xamar la tago meesha markii la tago waan ogolaanay wax alaaliyo wixii meeshan ka soo baxaa waan ogolaanay okay waxa la dhigi doonaa hee walla keenii meesha mar hadaan ismari weyn aan cod ku kala baxno waan gacan hal qaado ummadii dhoomeeyada Soomaaliyeed baan ina sugeysay waan heshiin weyn suuragal ma aha markan way hayna caabeynina aan cod ku kala baxno codkii markii la gaaro xagana in la tala ka socoto mugta tuba xidirsanay waa la soo dhexgeli rag baa lacag la siinay meesha waxa laga yaabaa ku xitaa jubalaan ka yimid iyo badlaan ka yimid la kamid inay xagga aan tahay waxooda qaataan marka waxyaalaha maaragtay jubalaan iyo bundland ay ka digtoon yihiin waa waxaas waxay rabaan meel ay iyaga teela kale shirku markii waxay ahayd gudiyadanu inay uusan reeb ku shiraan in xamar balaysla yimaado oo xamar shira lagu qabsan maahayna dawladda dhexe markay soo magacowdo inay uusan reeb u duulaan baahido ka degaan haa jubalaan markay magacowdo inay uusan reeb u duulaan baahay ee xamar in lagu shiro qorsho uma baahaynba dawladda dhexe lix bay magacaabayso maaha lixda in xamar loo waarido faragelin inay banaanka ka ahaato Soomaa garan halkaasaa la rabay inay wax isla aadaane noocan kaalay filla Soomaaliya ku shira ah waa guddigii doorashada ee xalimo yare oo kala dii gudiga doorashada ee maxamed xalimo yare xagee degan yahay filla Soomaaliya degan yahay kuwana filla Soomaaliya ee degan yahay la dejeen lix weyba sii deganayde kuwa kalena waa laga daba geyn Soomaa marka shirkan ilaa oo la sirbaxo oo dhabta la isu sheego oo horta xaqiiqda la isla wajo waxaad moodaa qoladan filla Soomaaliya weli way ciyaarayaan weli ciyaar bay ku jiraan kuwan Jubbaland iyo Puntland wax dhib ah kuma haysaba hadday ciyaaraan iyo haddayna ciyaaraan way iska joogiba maha ciyaartu haday hagaagteena waa geli haddii ay haloodaan tii ugu jirtay waan kala baxay xamoobe iyo dani awal horeba go'doon bay dowladda ka ahayn falaagana way ka qoraayeen wax marka ay u haysa fil ma jirto Soomaali garan xaqiiqda marka la isla gaarana dee waa la isu imaan inta dheesha lagu jirana dani waliba meesha ka dhiilo daawadayaal qodobkaasna intaas ayaan ku soo koobaynaa ama ku soo afmeereynaa intaan barnaamijkan mid la mid ah isugu soo laaban doono hadduu eebaha wadaro ogolaado waxaan idinkaga tagaynaa sidaas iyo nabadgelyo.